joogta ah in la yidhi waa asaga waxa la dilay oo meydkii marxuunkii dhintay allah u naxariistee ee ninkan odayga ahoo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray iyadoo asbaabtu ay ahayd oo danta laga leeyahay barbagando in la fuliyo oo ciidamada jubbaland baa dilay saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray iyadoo oo laga tixraacayo nabadoonka maxamed cali jaamac ah ereye uu isticmaalay xilli uu u yeeray xildhibaan xidig cabdirashiid xidig oo ah xil ragga musharaxiinta u taagan hadda xildhibaannimo madaxweynenimada jubbaland musharaxiinta u ah oo nin oday oo siyaasi oo xaqiiqiyan muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ah xidig oo odayaal qaba ila soomaaliyeed oo uu martiqaadyo u sameynayo uu la kulmahayay oo uu ka rabay inay garab u noqdaan uu ka mid ahaa odayaashan odaygan buu si adag uga hadlay uu ka hadlay in uu xidig taageerahayo iyo waxyaalo badanoo kaloo la mid ah marka iyadoo ereygii asaga ahayo odayga uu yidhi la soo qaatay odaygii oo meydkii marxuunkii dhintay oo asaga aan ahayn la dul saaray waxyaalahaasaan baraha bulshada baa lagu faafiyey arrintaasu xaqiiqiyana arrin aada u xun been abuur ah ninaa dhibanin oo muslim ah la dilay nin kaloo marxuun ah oo dhintay inuu asaga yahay laga dhigahayo soomaali waxay tiraahda been waxyraad leedahay inta la qabanayo nin nool oo magaalo kismaayo joogo oo oday ah oo wixii uu qabay qabo oo ninkii uu taageerada u ahaayo shalay uu taageerahay ilaa yowmin ahaadaa taageersan in nin kaloo oday ahoo dhintay la yidhahda asagii wey waxa la dilo arrintaana loo dilay dee wax aanan saldhiiraad lahayn waayo oo been ah waxaana falilahi alxamdu walmanna ah inuu asagii nool yahay uu joogo sida aan macluumaadka aan ku ogahay ama xaqiiqada ay tahayna ay tahay inuu asagii soo raadsaday miidiyihii oo yidhi war aniga ma dhimanin war aniga ma dhimanin waa noolay uu leeyahay arrintaas marka waa arrin foolxumo ah waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda reer jubbaland guud ahaan shacabka iyo laamaha amniga ee ciidamada intaba jubbaland waxaa deeqday nabad jubbaland waa dowlad dhisan oo dowlad goboleed ah doonaynana in aan ku soo celinno sharaftii soomaaliyeed iyo nidaamkii iyo qaranimadii labadan calan oo labada dhinac iga kala jirto calan waa calankii soomaaliya ay wada lahayd oo qaranimadii muddada dheer aan weynay ee sharaftiisa iyo heybadiisa ay la dhacday kanna waa astaan dowlad goboleedka jubbaland ay leedahay dowlad kasta oo soomaaliyeed oo dowlad goboleedana ay leedahay ilaa dowladdu waa federaal dowlad kastoo soomaaliyeed oo dowlad goboleedana ay leedahay laakiin ulajeedku kan waa shaqo guri waa in qof kasta uu gurigiisii uu soo hagaajisto kadibna kan la iskugu yimaado iyo soomaalinimo iyo qarannimo sharaf iyo heybad iyo nidaam adag leh iyo ciidamo iyo heybad iyo sharaftii soomaaliya ay lahaan jirtay muddo ka hor aan dib u soo celinno waxaan rabnaa marka qof kasta oo soomaali ah wuxuu raadinayaa inay maanta noqoto in sharafnimadii iyo dowladnimadii soomaaliyeed uu soo celiyo qof kastoo siyaasi inuu noocaas u fikiro shacabkayguna inuu u gacan siiyaan xaqiiqan waxaan leenahay shacab aada u qiimo badan ay soomaaliya leedahay sidoo kale waxa cadowga dalka ka ah qof kasta uu fahmo cadowga dalka waxaa ka ah argagixiso shabaab la yidhaahdo oo dhagarqabayaal ah oo dal iyo dad iyo diin midnana aan dan u haynin haddii marka dhagarqabayaashii waxa ay sameeyeen dowladdii lagu soo dhex celiyo ciidamadii dowladda lagu soo celiyo ama shacabkii lagu soo dhex celiyo la yidhahda ree hebel baa jiray oo nin argagixisaha wuxuu sameeyey nin muslim oo maskiin oo dukaan gadanaya loo dilo taas waxay noqonaysaa dulmi iyo hadaf la-aan iyo waxay noqonaysaa dhibaato tii soddonka sano lasoo maray dib loogu noqdo nimankaas waa argagixiso in hebel hebel ha ahaado ree hebel ha kasii ahaado laakiin ooma shaqaynayo ree hebelna ooma shaqaynayo wanaag soomaaliyeedna ma rabo xumaan buu ka shaqaynayaa maskax shisheeyaa ku jirto argagixiso waay in la yidhaha marka ree hebel buu ka dhashay ama in hebel buu ahaa dowladnimona aad raadiso wax isqaban kara ma ahan waxaa kale oon rabaa biidhnillaahi tacaala inaan kala hadlo saaxiibada raadinayo xildhibaannimada reer jubbaland waxaan ognahay jubbaland hadda xilli waqti yaro kooban uu u dhiman yahay nidaamka hadda jiro oo doorasho ay gelayso oo xildhibaanadana ay dib doorasho u gelayaan ninna uu heli doono ninna uu waayi doono wasiiro hadda jiro ay meesha ka bixi doonaan ninla u heli doono ninla u waayi doono madaxweyne sidoo kale la isku haystoo loo taagan yahay ninka ilaahay calaf u geliyana u heli doonaa marayna waxaan rabnaa marka nidaamka isaga ah waa sax waa waddo sax oo la yaqaanay in nidaam dowli ahoo jiray oo doorasho iyo waqti uu ku dhammaado oo musharaxiin kale oo deegaankaas iyo dalkaas ka soo jeeda oo reer jubbaland ah ama reer dal kale reer heble ah uu ka yimaado waa wax caalamka o dhan ka dhaco waana wax aan soo dhoweynayno laakiin waxaan rabnaa qof kastoo reer jubbaland ah midka musharaxa ah
midka shacabka ah midka hadda nidaamka hayo ama wasiirka ama xildhibaanka ah ama askariga ah ama madaxweynaha waxaa dan u ah nabad iyo amni in laga wada shaqeeyo si wax la raadinayay qofka wax raadinayay iyo midka haystaba nabad iyo wanaag wax la isku kala bedelo loo helo waxaan rabaa saaxiibada musharaxiinta maldhit waxaan maqlahayay nin musharaxa la weeraray gurigiisii baa alaab laga baxsaday kana la yeelay waa la burburiyey barnaamij noocaasoo kaleto baraha bulshada lagu qorayo arrintaas waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan u sheego sida haddaba ninoo loo dilo kale been u ahayd sida haddaba ninoo loo dilay oo taagana oday ahoo nabadoon ah bay been u ahayd waxaan rabnaa marka wax barbagandadoo laga shaqaynayo oo laga hadlaayo in la iska daayo xumaanta in la joojiyo in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaaga uu ku raadiyo dadka musharaxiinta ah oo reer jubbaland waxaa leenahay soo dhawaada waa soo dhaweynaynaa waa han bay u yeesheen inuu qofku ama xildhibaan u tartamo ama madaxweyne u tartamo xaq buuna u leeyahay waa qof muwaadin oo reer jubbaland ah hadduu shalay mas-uuliyad hayay iyo hadduusan hayninba hadduu 30 sano dalka ka maqnaa qurbaha ku maqnaa oo asagoo halkiisa jooga han uu yeeshay inuu xildhibaan ku noqdo ama madaxweyne ku noqdo waa soo dhaweynaynaa hadduu dalka sii joogo mas-uuliyad uu ka hayay ama uuna ka haynin oo haddana uu han yeeshay waa soo dhaweynaynaa laakiin waxaad ku fikirtaa waxa aad hankeeda yeelatay iyo shacabka aad rabtid inaad maamushid iyo ciidamada aad rabtid inay kula shaqeeyaan cadaawad ha ka abuuranin ciidamadanadu argagixiso ma ahan dadka ma laayaan shacabkooda waa u adeegaan shaqadooda waa yaqaanaan cadowgooda waa shabaab qof kasta oo mas-uul ah oo yimaado waa madaxdoodii waa mas-uulkoodii ciidankaada ha caayin aad rabtid inaad madaxda u noqoto ama xildhibaan aa u noqotid ama madaxweyne aa u noqotid sidoo kale shacabka soomaaliyeed oo reer jubbaland oo 30 sano soomaaliya aad garan kartaan noocyihii iskugu dhacday iyo waxyaalihii lasoo maray iyo xumaantii laga soo shaqeeyey oo hadda waddo nabadeed iyo tu dowladnimo cagta saaray oo loo baahan yahay meesha ay taagantahay in laga sii dhaqaajiyo xumaan ha ku abuurin oo ayaka qaba ilaha ka dhigin oo ayaka ha isku dirin wanaag ka shaqee qof waa taageeri karaa mid kale waa taageeri karaa bini'aadamka ilaahay iyo sunnada ilaahayba ka mid ma ahan in hal meel ummaddu ay raacdo laakiin waxaan rabnaa ayada oo ana aan cabdi taageerahayo adna aad xuseen taageeraysid hebelna uu faarax taageerahayo inaan isla soconno markii nidaamka isagaa uu dhammaadana qofka madaxda noqdo aan wada taageerno oo nidaamka isagaa ku wada shaqeyno laakiin waxay aad raadinaysay haddaad adiga dab u lagu dhuftay ka dhigtid oo dhimbalba ay meel u faninto dee dhibaatada qof kasta meeshiisa ugu tegaysaa adna waxaad xukunto iyo wax nidaama iyo dowladnimo heli maysid waxaanad arki doontaa shalay kii ku taageerahayo magac qabiil kaaga soo horjeedo kula dirirahay sababtoo soomaaliya qabiil wey qabiilkuna waa basal meel uu ku dhammaado ma laha haddaa qabtaan soomaalidu ay qabto 4.5-kii waxaa lagu soo qaybsaday qabaa'ilada soomaaliyeed inay yihiin say u socoto baasha waxay gelaysaa ninka labada cunuga u kala dhalay bay gelaysaa haddaa qabiil soo bilowday basasha waad arteen meel ay ku istaagta ma laha waa qubqub ka saaran sida loo fiiqahayo gacan eberaha soo istaagaysaa qabiilku saasoo kale waa waxay marka baasha ku nadaam badan tahay in xisbiyo iyo gruubiyo nidaam dowli ah wada raadinayo ulajoodadu ay tahay dowladnimo inay raadiyaan in ay dhacdo waxaan aad uga xumahay in dadka argagixisada ay laayaan lagu sheegay inay ciidamadanada dilaan arrintaasna ciidamadayada waxaan ka siinayaa xaqiiqiyan anoo wasiirkoodii amniga ah ee raalligarayn ee inaynan cidna cuqdadu qaadin una shaqeeyaan shacabkooda nidaamkoodana ay ilaaliyaan cadowgoodana ay waa yaqaanaan oo waa shabaab shacabkooda soomaaliyeed iyo madaxdoodana qofkii qaldama aysan u raacin aad iyo aad baan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala